gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Afmadow Maxamed Cabdullaahi Cismaan Maxamed Amiin ayaa maanta daafuray tababar socon doono muddo 3 maalmood ah. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda hoose ee dawladda Jubaland oo kaashanaysa hay'adda UNDP ayaa waxaa loo qabtay xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah bulshada qaybeeda kala duwan. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Afmadow Maxamed Cabdullaahi Cismaan Maxamed Amiin oo tababarkan daafuray ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid looga hadlayo qaabka ay u shaqeyn lahaayeen shaqaalaha dawladda hoose. Seminaarka saaka u bilaabmay shaqaalaha dawladda hoose iyo shaqaalaha degmada iyo ururka dhalinyarada waxa weeyaan in la siiyo tababar la siiyo ku aadan sidii maamulka dadka maamulka ka shaqeynaya ay u baran lahaayeen xirfado ugu yeelan lahaayeen sida mataqaanaa logistikada iyo supply xayalaha ay degmada u baahan tahay. Marka waxaa la barayaa nidaamka logistikada oo ah ku aadan maamulka degmada maadaama shaqaalaha degmada ay u baahnaayeen tababar noocaas oo kale ah. Tababarka noocaas uu ku saabsan yahay markana maanta furmay maalmo 3 maalin uu soconayo hadii Ilaahay. Xamed Cabdi Yuusuf, Jubaland TV, Afmadow.